السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وانكي حل قنت داها قيس عبد الله كاريه مرغاتي نولا نكي اتقانين وقيس هاوي وحان عاو اذين هيا وركي قوة وينا او ابد ان مقل ايار اذين هيا حان اذين هيا نمكي اوغساها او قوري او دقي قبل كميدة صوماليا او afki meesh lo Soomaalidu waxay ku kala hadashaa may iyo mahatir oo ay u galeen qolaha isafkooda garanayn oo dhowr luqado lagu kala hadlayo oo aan xaqiiqo oo aan warkooda soo tabiyay ciidankii ugu badnaa oo tagay xalay iyo maanta meeshaas oo ayaga kamid oo galay gobolkaas galay oo xaqiiqda runta caawidin dul istaagi doona tuulooyinkay galeen iyo meeshay naagii iyo caruurtii degsadeen ayaan caawin ka daba geyn doonaa oo xaqiiqa oo biyo kaba dhibcaana oo aan beenka ilaashay waxaan karoon idin hayaa magaaladii muqdisho oo birihii qaali ka noqdeen biraha duwaa maxaa biruhu waa masaabiirtii iyo birihii hore oo duqoobay sida baalayaasha wax alla waxa bir la qaado oo dhan qaaliya noqdeen kiiladii qofkii keensadaa ama halkii kiilo oo biro ah noocay rabtaa ahaato ama masaabiir ha ahaato ama baalo lasoo dunsha ha ahaato ama mid dhulka laga soo helaha ahaato 2500 bakaara ganacsatadii u fadhida halkay u socdaan birahaas waa kaaga dhacaya iyadana birahaas meesha u socdaan iyo sababta lala dabacsan yahay ciyaalka dhamaan waa la shaqo galiyo qof walba waxa loo dira birahaas loo dira waxaan kala ku hayaa masaajid Cali Gaduud qisadii ugu weyneed oo abad aan la maqal oo la arag oo ka dhacday markii nimankii laga baxshay mucjisadii ugu weyneed oo ciidamadii la kulmeen ayaan caawa iyadana ku dul istaagaya waxaan kaloo ku hayaa xawaadlo oo raadinaya waxay xaniyaha ka saartaan say lacag ugu bedeshaan ama nin gar weyn oo ugu sa raadinaya weli oo duurka wada galay oo duurka wada galo raadinaya Cali Jeetaan u diray xawaadle dadkii ay hore u yaqaaneen xataa waa soo qabsanayaan markuu Cali Jeeto u sheegay 11,000 waxaan kugu hormarayaa caaway war xaqiiqa oo dhaba oo ilaahay uga cabsa ilaahay aan ka cabsanayo oo la isoo gudbiyay oo dad meesha joogo goob joogayaal isoo gudbiyeen oo aan ilaahay uga dheeraanayna caaw kuu sheegaya magaalada Bay Bakool Bay Bakool la kala yiraahdaa Bay aan ka wadaa Bakool Bay tuuladan ka shishaysa oo la yiraahdo Diinsoor waxaa soo degay ciidankii ugu badnaa oo ka soo gudbay shabeellada dhexe mahadaay meesha la yiraahdo kasoo gudbay oo baabuur biijiya wata cabdi bilayaal wata ayaa buurahaas waxay soo degeen Diinsoor agtooda kanana tuulada la yiraahdo meel la yiraahdo Hilaala oo la ii sheegay afar tuulo oo ku heeraaraysan oo nimanku si fiican u degan yihiin xoog u degan yihiin ay meesha yimaadeen waxaa meesha ka dhacdaa marka caawa rabaa inaan kuu faalleeyo maa iyo maxaatiriya lagu kala hadlaa dadka halkaas deganna maayo ku hadla waxaa tagay niman doofaar iyo doofaar ku dhalay niman iska dhahaya eebo halkeen degaa meheer saliga dhigta wax alla wixii ugu soo shaqeyn jiray raxan weyn iyo ayaku way isfahmi laayeen muslimkiite kuwi muslimka u shaqeyn jirata ayakuna waa kuwo kale moogta war heedhe raxan weyn mar horan u baaqa mar horan baaq u soo dira raxan weyn waxaan irin raxan weynay may aad u taaga la'diihin may aad iska kicin la'diin may haddii maxaatiri ay kugu soo darsanto gobolkiina waa la yeelanayaa waa la qabsanayaa dadkii indhaha kululaa oo dhibka badnaa oo dagaalkii lala galay aad ogeydeen galgaduudna weli laga soo ceyrinayo hiiraan laga soo ceyrinayo shabeellada dhexe laga soo ceyrinayo hadday idin soo dul degaan dhulkiina xamar aad nuugu imaanaysiin adigoo qaxayo baladweyne u soo socda adigoo qaxayo xamar u soo socda adigoo qaxayo meelaha kale u soo qaxayaad arki doontiin aanood arki doontiin ee nimanka iska kiciyaan waa hore idin waa diideen soomaahan caawa waxaan idiin hayaa raxan weynan oo caddayn kugu hayaa 8 BG oo ciidan hoo raran iyo 12 cabdi bile inay xala soo gashay Diinsoor korkeeda oo ka timid shabeellada dhexe inay soo gashay xala meeshaas oo ay soo degeen oo salka soo dhigteen aan caawa raxan weyn idiin hayaa maxaad isaga kicin doontiin wiilka heesaayey wasiirkii magaciisa muxuu Ilyaas oo heesaha haddirtaan ku waashay TikTok-ga ku waashay iyo ii sheegay raggii lahaa ma inka kicin karaan inkama kicin karaan haddaad rabtiin inaad raggii iska dhicisiin sirdoon aad leedihiin dad waxaad leedihiin shaqeeya
هداد ربتين نمكو ماشي كوتشيران أنا جدات شعبه يسوى الرما أو أن صومالي دتك تشوغ لو رمي كرين أو لفوه دو عب سنية أو أديك أن وربحيني دي سين كرين أنا جي إيسو قد بيار أنا ورد دتك واق مانية وحي إيش يا جن سيد إلهي وق جهي بابور تاس تتسدد تضبط بيشيء يلا بيو توانك عبد بلا حالة إني سو دكت وحي كلو إيش يا جن وأنا إلهي قد إيراني عرور يرناقه ما محاطرة أو أفكر حموين تأم كهلي أو لو غدك لدوان كهلي إلا سودة شيء أفر تورو هالكاس كمدة عرور تودي ناقودي وحن ودي على كيس عمرة نكاس صدقة كأنا ما فعلين كروير لكن أنا جوه حال أجا وأنت بقول كهي بابور كسو قد بيسهمين والبا ماشي اللي يرام مهداي أو شو هالكاس الشيسة أنا همين كسو أنت بقول كهي همين كي إري أوس استعماش مهداي أو ماشي أس إيه كسو قدبتو أنا جو مرقاتي أها ماشي أوس عطو يينه دغال ku jir inay dagaal la dagaalayaan ciidamada shabeelada dhex ka dagaalamaya iyo joohar inay u socdaan yiinay wax arbushiyaan yiinay u socdaan hiiraan maana kala aqoon laakiin daba galkaas aan ku hayaan halkaas ay soo maraan hamin walba way soo carareen way soo qaxeen kuwa kale awla waxa la isoo sheegay hadii jid loo furo jid hadii loo furo jid hadii loo furo waxa la isoo sheegay inay soo wada gudbayaan kulligood oo dhan ay u soo socdaan dhul raxan weyn iyo tubooyinka u soo socdaan ninki ka jiifo نكي لا دغالي وايو اوغو نمكي ايكا حدا كهرن وي شيغان دول هاويه وا كا غورينا انكو وحانو سكونا ميل كلانو سكونا يانا لا قدما ايما الكاسانو سكونا وا كو افكودا كير ماشي او سكدينا حدا وا ايدي فشلي عاو بورها ماشي حدا لا اي شيغا مانتا اي دغين هدي دغان دورن دكا ما ساري كرتا لي وا دول هودو بورلي هدي ان كوبتان bay dabo ka soo qaxa soo guura walaal heraatiin dirisaan ahayn raxan weyn waa idin soo dhaweynaa digli iyo mariflow cadaw in kuma hayn idin nacbin laakiin dagaal aan ku jirnaa dagaalka galaha daadiiteen bari ha nagu soo ooyino hadhihiin kaal dhulka ilo xore nin walba dhulkiisa wuu xoreysanayaa wuu isxil qaama nin walba dhulkiisa wuu ka dagaalamayaa wuu isxil qaama nin walba qoriga iyo rasaasta asaga gato wuu isxil qaama isxil qaam lafta gareen wuxuu kaaga tagayaa kaxandho iyo masaabiir haddaad ku istaagtidna lugaha kaa gelaya jirkana kaa gelaya naftana ku maaragta kugu silcinaya ha sugin wuxuu maaragta dantiisu fiirsanayaa in la waardiyeeyo oo ku rata kacsada qabiil iyo raxan weyn oo asagu u baahaya uma baahna in maaragta raxan weyn nabad hesho soomaaliya oo dhanna nabad inay hesho uma baahna ee ha sugin iska xore nimanka hadday ku yimid adoo may kaliya awal aad la dagaalaysaa duurka ka raadinaysa hadday ku yimaadeen rag gaar ogaa yaa ragii in halkaas abgaal cismaano oo ugu soo qaxay habar gudiro ugu soo qaxday hiiraan oo ugu soo qaxday xawaale nimankii ugu indhahaad kaaday ku yimaadaan walaalahaad iska kicinayna baaye bakoolna waa yeelan doonaa ugu anakaana aakhir ka kacsan doona marka adigu baladka iska soo gashid waa horaan waxaan idin raxan weyn gaaweetada dhiga in kaalmeeyadan iska daaya diyaarad hadda raacdaan xataa in kaalmeeyaa ku haysaan war wixiina gaaweetada inta dhigtiin nimanka iska kiciya balaay idin kaalmeysan lacag waad hesheen adduunyar waad hesheen in kaalmeeyaad ku jirtaan markii la arka 24 saac idin gafi maayo qabiilo dhalaatihiin laakiin waa dhaqan bahal dhaqan oo jirta weyn nimanka cadow weeye iska kiciya xabada sida loo rido waa taqaaniin buurihiinay soo wada galeen xasan sheekh kuncee dagaalkaado isli xasan sheekh macnaha ii sheeg farmaajo adoo weli taleefanka ka dhageysanaya lafta gareerow bay dhabayaa lagaa cayrsan nimanka waa ku soo agdegeen halkaas waxaan uga soo harayaa tii maanta la ii soo gudbiyey meeshaa liyiraa nimankan ilmihii soo dhigtay oo soo degsaday oo af soomaaligii isku fahmi waayey ee buu xaatiri kuwa dhahaya iyo doofaar iyo doofaar ku dhalay kuwa dhahaya iyo iriro may iraas may tiraahda iyo rag way isfahmi waayey maanta dadkii meeshaas tooga turjubaani u baahnaay inuu yidhi ninkii araga ii soo warramay dadka meeshaas la keenay caruurtoodii naagahoodiina waa wataan uu yidhi baabuurta marka waxaan ku ira halkay u socotaa ma gurmada halkaysa ka timid meel alla meelay ka timid anagu ma aqaan uyir laakiin halkaasay kusoo wada aruurinayo ayaantan dhanna kusoo aruuraya howlahaasoo kale bablig uma baahna in laga sheekeeyo haddii maanta risirdoonkii reer baydhaba anagu aan xiriir la lahaan lahaa anoo meeshaan bablika soo fariisan aan u sheegi lahaa dhihi lahaa halkaasi halkaasi halkaas diyaaraddu haydin soo sawirta dadka joogana soo arka diyaaraddu markay soo sawirtana ayadaa ka shaqaysan leedo bahasheedii ku garaaci lahayd shaqaysta raxan weyni kasoo gudub masaajid cali guduudan caawa waxaan kaga hayaa mucjisadii ugu weyneed aan caawa kaga hayaa sidaa wada ogtihiin abgaal cismaan hadda waa kaftami karaan kaftanku waa u furan yahay awal kaftanku waa ka xirnaa hal kilomitir ka soo baxeen kaarta militari ugu dhowaadeen way ka soo sikadeen way ku sikadeen
way ka baxeen way galeen waa qabsadeen si nalogu lahaa oo nalool lahaa Abgaal Cismaan horta magaaladii oo dhan ay soo sawireen. Kaftanku Abgaal Cismaan hadda waa u furan yahay, raggana way la kaftami karaan, gabdhahoodana shiribka way tirin karaan, raggoodana shiribka waa tirin karaan. Hadda wixii laga dambeeyey masaajidkii Cali Gaduud oo intay ka soo hadleen ogos nimankii ugu waaweynaa ay dhaheen geedkaanaan hoos fadhinaa, xasan shiiqow minaa timaadid, dhulka shabeellada hoosoo dhan waa qabse. Nimankii lahaa horta bartiiyay soo sawireen nimankii ciidankii loo diray, ciidankii Abgaal oo macuus leyda ahaa iyo ciidankii militariga oo isla socday kulli way soo sawireen. Maxaase meesha lagu tegay? Wax kaa yaabshaan kuu sheegaya. Waxaa lagu tagay Jalbaabo, waxaa lagu tagay Rajabeetooyin, waxaa lagu tagay Indhashareero, waxaa lagu tagay wax aan afkayga ka sheegi karin oo mucjisa oo baraha bulshada ku aragteen. Waxaa lagu tagay wax alla wax aan dadka Islaamka iyo diintanadu shaqo ku lahayn meesha lagu tagay, waxaan public aan ka sheegi karin lagu tagay, afkayguna soo qaban karin aan lagu tagay meeshii. Nimankaas marka waxaa la leeyahay diinay wadeen, Islaamay ahaayeen, dadkay wax barayeen. Fiiri, waad aragteen fidiyoyaal badanaa idiin soo dhiga, anigu afkayga waxaas ma soo qaban karaan, mana sheegi karo. Maalin dhoweyd qaayib waxaad ogeydeen, qaayib waxaad ogeydeen in laga helo qamri oo ciidamada reer Xaaji Saleeban ay ka heleen. Waxaad ogeydeen in laga helay kiniiniga qofka haddii la siiyo 24 saac, muddo 48 saaca uusan miyir lahayn wuxuu rabaan uu samayn karo. Waana sababtay ciyaalku isku qarxin jireen baabuurta inta loo soo saaray tahliila looga dhigi jiray kiniiniga. Waxaa la dhihi jiray biyahan ducada cab, tahliil waaye, intuu qurquriyo biyaha oo isqarxin jiray hooyadiisa, isku qarxinaya iyo aabbihiis, xataa meel laga jira ma yaqaano. Kiniiniga ugu halista badan waa adduunka dragiska la isticmaalo waa laga helaa. Qamriga halistaaha wiskiga la yiraahdo oo Itoobiya laga soo daldalana waa laga helaa. Waa niman muslimay ahaayeen, kitaabka iyo qamrigu way isaga yaaleen, baldiintanada sida lagu gafay iyo dhaqankanaga sida lagu gafay. Dad Islaam ah 100% qof Soomaaliya inta dhex istaaga Soomaaliya ma dhihi karo, gaalaan ah ma dhihi karo, diintan ka baxana ma dhihi karo. Waxaa weeye 100% dad muslimo diinta haysto Islaam ahaana, bal dhaqan xumada nagu socotay iyo diintanada sida lagu ciyaarayaan kuu sheegayaa. Caawa kasoo gud nimankii masaajid Cali Gaduud Abgaal ahaa way qabsadeen, shiriba isii tirnaaya masaajid Cali Gaduud ag jooga. Bal baashi aadaan yaaba alna waa muuqaatadaasi kusii hayaan, way sii socdaan, waxay usii socdaan run ergood, waxay usii socdaan aadan yabaal, waxay tuulo walbay saas wax ka celinaya mare. Waa tagen hadday masaajid Cali Gaduud laba dagaala Abgaal u dhimanaa hire dagaalka masaajid Cali Gaduud hadday ku guuleystaan, waxaa u dhiman dagaalka, waxaa u dhiman dagaalka National iyo Runo Irgood oo kaba ku tukada ku arursaday ciidan 400 500 sida laygu qiyaasay. Laakiin wax dagaalami kara maahan, waana meel banaana, meel ciidan ku qarsoomi kara maahan, diyaaradda kaliya ka adeeganaysa. Iyadoo qoryihii ay daadsan yihiinana Abgaal ka arursaday la leeyahay, wayna ka arursanaya insha Allah. Halkaas dagaal Abgaal u dhiman, dagaalka reer Galmudug ugu dhiman oo sheegana wuxuu ahaa Ceelbuur. Waxaan soo dhaweynaya oo aad ugu faraxsanaa maanta waxaan arkay beeshii Habargidir qayb ka mid ah oo dudubla ah oo shirtay oo dhaheen waxaan calanka Soomaaliya ka suraynaa Ceelbuur, Ilaahay idinkiis, waxaan calanka Soomaaliya ka suraynaa Harardheere, waxaan calanka Soomaaliya ka suraynaa Ceelgaras, waxaan calanka Soomaaliya ka suraynaa dhul walba ee ugu degan yihiin. Aan arko waana beeshii la sugayey oo ugu tunka weyneed oo maaragta la islahaa hantidii dhammaa xoogaa iyaka kicin kara Habargidir oo dhan. Waa soo dhaweynaya ree adeerkay gul iyo gobonnimo. Beesha murursadana awalba diyaar ay ahayd, aafta horey ku jirta oo xabad kama maqnayn. Waa kuwii ishee ku taga xawaadla mar hore qorqor intuu ku fadhiyo Habargidir maahan, intii kalena waa diyaar. Habargidirtii kale Saleeban waa diyaar, Sacad waxay taagan yihiin. Annaka lacagta aan shidaalka ku shubanayno iyo lacagta aan ku dagaalgalayna annaka toos aanu lagu keenay taagan yihiin. Qorqoraan diidanahay sida xaqiiqda, Sacad dagaalka ma diidane, Sacad dagaalka diyaar u yihiin, saraakiishooda dhanna waa wada hadal, waa wada hadal. Aniga shaqsi ahaanteeda waa la hadla, ma diidane. Qorqori diidayid, qorqor waxay dhaheen ninkaas nama soo maro, Habargidirna dagaal uga bixi mayno. Laakiin shidaalka baabuurta aan ku kacsan lahayn, ambalaaskii, booyadihii biyaha, toos annaka nugu yimaadan ay taagan yihiin. Nimankaasna ha laga warqabo Cabdiqaybdiinna waxaan ka urinaynaa, ay dhaheen. Waa la warsa Cabdiqaybdiin maa yeeshiin aan ku yiri, waxaan ka urinaynaa, ay dhaheen Cabdiqaybdiin qorqor. Markaan shaatigiisa urino, qorqora nooga soo uraayay dhaheen. Qorqor wax la diida waa yahay, Saleebaanu la goyn rabay way ka fakadeen. Saabir Shuuriye iyo waxaa kala fakaday Saleebaan iyo ninkaale Alcadaaro wayna israaceen. Saleebaan aaftiina way wada galeen, dagaalkana way ku wada jiraan, Sacadna way ka badbaadeen. Laakiin qorqor
wuxuu kala jabiyey ciidankii dhuusan reeb joogo cayr ilaahay iyo duduble iyo wix alla wixii meeshaas joogay cayr waa kii inta wax ku dagaalaman waaye xawaadle u hiiliyo halkaas aaday ilaa haddana way jiraan laakiin hadday xabadu dhacdo waa ku agtaagayeen cayr ilaahay waa ku agtaagayeen kaa maqnaan maayaan waa qabiil maaragtay soomaaliya oo dhan inuu isdufaacu isku haystaa cayr ilaahay soomaaliya oo dhan inuu difaaci karo isku haystaa xabadda meeshii laga riday isagu waa imaana waa la hubaa waa la hubaa cayr ilaahay waa nima la hubo taas anaa kuu haya haddaa inta hal layf ku hadlo anigi jamaal nuura inta la hadalnaa waxaan ku niray qoodhiin iyo xeradiin iyo ilkiin iyo aakhirkiin xawaadla u hiiliya cayro qolo kale ma hayne adinkaa jufadanadii hoosaah cayr ilaahay u hiiliyaan ku yidhi wallaahi hamiinkaan la hadalnay subaxdeeda waxay joogeen ii sheeg iyo soomaliya joogeen wallaahi hamiinkaan layfkanaga ay dhegaysteen cayr ilaahay haddaa inta mar labaad la hadalna aan nidhaahna dagaalka uu bilowdee soo laabta way soo laabanayaan kuwaas waa kuu diyaar haddaan nidhaahna jacfar raacana way raacayaan jacfar raacan leenna hadda jacfara dagaal diyaar u ah iyo ninkaa la yidhaha gayla ninka la yidhaaha labaasaa diyaar dagaal u ah waxaan ku hayaa oo kale qodobkaygii saddexaadaana kaa hilmaamine magaalada muqdisho waxaa qaali noqday oo laga yaaban yahay oo ciyaalkii dhammaan loo dira birihii iyo masaabiirtii sababta ka dambaysa maxay tahay inaad eero anigoo halkaan joogo waa fahmay adigoo ciidana maxaa u fahmi weyday adigoo askariya maxaa u fahmi weyday adigoo wasiira maxaa u fahmi weyday adigoo dowladda maxaa u fahmi weyday birihii iyo masaabiirtii niman bakaara jooga oo ganacsato ah ayaa ciyaalkii u diraya baalaha xataa haminka dhulkaa lasoo dhigaya haddii la rabo wax alla waxa bir dhaqaaqda dhulkaa laga qodanayaa xataa haddii la rabo nidaam guuraa socda birihii waxaa loo aruurinayaa shabaab ugsaa loo aruurinayaa qaraxyadii ka samaynayaan waa taqaaniin markay qarax samaynayaan biro badan iyo masaabiir badan ay meesha ku shubaan si ay birtaas inta u duusho qof qoorta uga jirta ama ay garaafo u geysato biraha way badiyaan oo waxyaalaha kiimikada oo dhan birahay ku daraan waxyaalaha ugu xooga badan biruhu saasay qaali u noqdeen niman ganacsatahaana ciyaalka u dirayo bakaara jooga inaad eero anigu hebel kuu dhihi maayo dadkan inaan kala cayshe ma rabo ummaddu inay kala carartana ma rabo inaad eero birahaas ninka bakaara ciyaalka u diray oo lacagta 2500 kiiladii ka siinaya kiiladii biraha 2500 ninka ka siinaya dabagal inta ku samaysa adigu soo qabo adigaa u xilsaarana anigu waxaan rabaa shacabka inaan badbaadsho oo aan shacabka usoo gudbiyo arrinta aniga soo helo aan rabaa ma ahane anigu dadka meesha askarina kama ihi laybana soo dira waxaa weeye xaqiiq iyo run waxaan ahayn aniga igu imaan maysid waxaan kuu xaqiijinayaa oo aan si daacada kuugu sheegayaa meesha tuulada diinsoor la yidhaahdo tuulooyin badan oo buuro leeyahay ku wareegsan inay nimankii ayakaa soo caga dhigteen ayakoo shabeellada dhexa ka soo cararay ayakoo hiiraan badankooda ka soo guuray ayakoo caruurtiiyo naagihii ka soo rartay galmudug ay bartaas inay soo degeen oo dhowr luuqadood meeshaas looga hadlaayo oo lays afgaran laayo raxan weyn wax u turjumay u baahan tahay oo qolo walbaba ay af goori ku hadlayso woo horaan u diga lafta gareen waxaan ku iri lafta gareenow nimanku waa jilicsan yihiin waa habqan rasaas ma haystaan dhaqaalihii waa lagala dagaala meeshay dhaqaalaha ka heli jireen waa laga kala gooyey meesha basre la yidhaahday 3 milyan 4 milyan oo dollar bishii ka heli jireen dagaala looga qaada waa laga kala gooyey meeshay isaga socdaali jireen oo dhanaa la kala jara shidaal ma hayaan rasaas ma hayaan hub ma hayaan lafta gareen oo hadda ka hortago ku rid xabadda qabiil walbaba isagaa is abaabulay xasan shiikhna lacag ma bixin awood wuxuu idiin siiyey in shabaab lala dagaalo uu idiin ogolaado kama liidatiin cali jeeto iska cayrsanayay aawo odagii taliya shuba ahaa ukumayna soo agdhigteen oo adigii lahaa wallaahi billaahi talla hadday kusoo agdhigteen ukumihii oo run ah caawo waa kuu dhaartay inay ku ag fadhiyaan ayagu wallaahi oo ay soo degeen 2 iyo 10 cabdibile iyo 7 BG oo raran oo ciidanka saaran iyo iyakii dhammaa soo carareen oo shabeellada hoose ka yimid xalab kusoo agdhigtay qolo ay yihiin anugu ma sheegi kara laakiin waxaa la ii sheega nimanka ii soo warrama meeshaas jooga dhowr luuqadood inay ku hadlayaan may iyo maxaa tiraba inay ku hadlayaan ay labaduba maaragtay ii soo sheegeen waxay ii soo sheegeen oo kale dadka shacabka oo mootooyinka yararkaa ku shaqaysta markay u dhow yihiin indhaha inta laga xiro oo halkee u socotaaliya meel hebla u socdaa indhaha inta laga xiro dadka shacabka ay markay darawal kaleo ayakaa ugusa oo mootada wado markuu mootadii ka gudbiyo ciidankiiyo meeshii inay indhaha laga furo la leeyahay orod meeshaadi ah saasaa haddana iyadana waa la ii soo sheega oo ay dadka diidan yihiin inay maaragtay wax arkaan laakiin ninka ii soo sheegay nin istusay maahan waa ninay ag mareen baabuurtoodana tiriyey ayakana cadadkooda intay dhan yihiin tiriyey ilaa xala wuxuu yidhi ilaa saaka qoryaha waa barweysanayeen waa liif baranayeen buuraha lagu liif barayuu yidhi ciyaalo yaryar kulay koran kale socda uu yidhi dadu u dirsaday nin xariifoo ila shaqeeyey weeye ilaahay ha ammaanaysta ninkaas rag weeye waxaa weeye anigu
dadka shacabka way ugu soo dhiiradaan xogtana way soo siiyaan waxay og yihiin inaan xogtooda gudbinayn xog aan gudbinayo oo ugus ma jirto sir iyo xog labay kala tah adeerow sir dad ku qarxayaan oo dad ku dhammaanayaan oo dad ku baaba'ayaan taas lama yidhaahdo in qof wax loo qarin kara maahan hadda nin hamindhood waxaa jirta warkiisa aan soo daayay laakiin fiidiyogiisina aan meesha ka saaray wuxuu igu yidhi niyow haddaa rabti in nafta laiga gooyo fiidiyogu meesha u daah haddii kalena fiidiyogu meesha ka saar wuu ka saaray ninkaas xog wuxuu isoo siiyey baabuurkii caabud waa ka soo baxay si ciddii iska laheed iyo ciddii soo dirtay iyo qaabkii laga lahaa iyo wixiisii oo dhan uu ii sheega ninkaasaan soo daayay xogtiisa haddana waa ka bixiyey asagaana u danaynayay isagaa u danaynayay waa ka bixiyey sababtoo ah ninkaas wuxuu yidhi walaalow haddaan dhinto dhiiggeyga maadaa kafa oo mas-uuliyaddiisa qaadaya ilaahay subxaana wa tacaala qaadi kara kumana dila ninkii ku dilaa ku shaqo leh ee ordayga tagan ku yidhi fiidiyogu waa kaa tuure aniga ninkii ugus warkeeda isiiya oo dadka shacabkaa soomaaliyeed ka badbaadinaya amaalaan u hayaa walaalnimaan u hayaa waxaan u hayaa ii sheeg waxaana weligiis xogtiisa ma baahin doona ninkaas sirtiisana waa u xiftin doonaa asagana wuxuu ii soo diray dhileed ha iska yidhaahdo si aan xogtiisoo dhan loo helin aniga isaga inaan xiriir leennaa saa loo ogaa ilaahay idinkiisa laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa ugus meel walbay joogto haddii nimanka sirdoonka ah oo reeb bay dhabo ay xog ay rabaan aniga dadka shacabka xogta isiinaya sirdoonka way ka cabsanayaan sirdoonka sababta looga cabsanayana waa kuu sheegayaa dad shacaba waxay ii sheegeen qof dad sirdoona intay xog siiyeen inay ugus usii sheegeen oo yidhaahdeen qofkaasaa xog inka dhex keenay ugusna ay dadkii dishay dadkaasa ani saasaa la ii sheega aniga sida xaqiiqdii runtiiya maaf laga deynaya ciidanka sirdoonka laakiin waxaa jooga waxaa ku jira ciidanka sirdoonka waxaa ka buuxa niman laba shaatiyaalaha ka buuxa oon halkaana ka shaqeeya xaggana ka shaqeeya war ninaan ka dhex qaraabtay awalba laba shaatila markuu laba kaara ahaa war ninaan ka dhex qaraabtay markuu yidhaha waa la dilaa qofkii shacabka ahaa laguma dhiiran kara marka anugu halkaanaan joogaa waa laygu dhiiran karaa dowladna uma shaqeeyo shacabka soomaaliyeedna inaan badbaadiyaan rabaa ugsna inaan ka badbaadiyaan rabaa inaan la dagaalaan rabaa inaan iska dhiciyaan rabaa waa qaa'imeen ilaahay ka furtay nimanka laga helay meeshooda masaajid cali gadood waxaan afkiigu soo qaban karin oo baraha bulshada a ku aragteen ma sheegi kara anugu ma sheegi kara waxaas cali gadood waxa laga helay wallaahi maana sheegi karin oo billaahi laakiin dad ka hadlaayo afkooda ku sheegayaa soo dhigay fiidiyaasheeda nimanka waxaas laga dhex helay oo masaajid cali gadood waxaas lagu qabtay ilaahay baan kugu dhaariyay islaamnimadooda iyo diintooda masaxa ma aha ma aha waxay ahaayeen qoom la rabay inay na dhalangadiyaan oo na lagu dhex abuuray oo la rabay weliba qoomiyadda hawiyaha la yidhaha si toosa inay u qaxiyaan oo ay duurka geliyaan oo ay tahriibiyaan oo ay boqolkii labaatan ka soo reebaanay rabeen inta soo hartana loo taliyay rabeen inta kalena madaxa laga garaa waa siyaasad ka maaragtay ay xataa dad badan shirka ku yihiin waa siyaasad qolo walba ay shirka ku tahay adduunka dhana xataa haddaan rabaa ay shirka ku yihiin wallaahi billaahi tallaahi inaysa axmed madoobe warkiisiina wax badanaa iga baxay awalna wax badanaa ogaa axmed madoobe waxaa inuu yidhi kitaabka ilaahay aan ku dhaqno xarakada markaasaa wuxuu yiri yidhi ninkan la yidhaahdo wuxuu yidhi inuu godane kitaabka ilaahay haddaa xarakada ku dhaqno waxaa baaba'aya maaragtay xarakada waddaday ku socotaa aa dhimanaysoo baaba'aysa kitaabka ilaahay ka leexshay fiil qodhaya xerada ma diina haysteen mase muslimnimo haysteen ma waxay nagu dhex joogeen qaabkay noo dhex joogeen gacantaasaa caloosha nooga jirtay ilaahay subxaana wa tacaalaha xasan sheekh maxamuud waa kii ka yeeriyey aan iska dhicinna nimanka aan iska kicinna nimanka waxaan kaloo kuu xaqiijinayaa caawa oo qodobkayga afraad kaaga dhigayaa ninkii xasan sheekh maxamuud ahaa xalay sida la ii sheegay wuxuu ka degay waddanka suudaan wasaaradda militariga ee suudaan ayuu la kulmay waxaana loo ballanqaaday taqaaniina farta laga saaray saanadii ugu weyneed oo abad ciidan oo hub ah afarta laga soo saaray wuuna soo wadaa waxaan kaloo idiin hayaa ciidankii naga jiray eritriya intii ka hartay anugu weli ninka aaminsanaan ah ciidankaas inay ka qayb galeen dagaalkii maqala ninka aaminsanaan ah oo qaarna ay ka dhinteen qaarna ka nool yihiin weli ninka aaminsanaana ciidankaasna markay yimaadaan ayaad la ogaan doontaan warkaas runtaa oo xaqiiqda ciidankii joogay eritriya oo asbuucyadan soo socdo soo wajahan laakiin meesha soomaaliya laga soo dejinayaana ka warqabin ma galmudugah ma ii sheeg ma koonfur galbeeda ma muqdisha ma hirshabeella ma puntland ma aqaan meelay taha ma jubbaland meel alla meelay taha ma aqaan laakiin ciidankii isagaa diyaaradihii loo diyaarshay hubkiisii oo diyaarana
diyaaradu markii hore waxay ka soo qaadi doonaan masar hubka casriga ah ee masar isticmaasho qoryaha kunjiyadda leh oo aad isha ku dhufanaysa haddaad rabtid iyo adduunyadii oo dhan aad isla soo socota nin walba asagoo hubkiisa wato oo qalabaysan oo dagaalka hore ka aadi karo garoonka muqdisho ka soo degaya ama ilaahay idankiisa ama gobol laga soo dejin karaa oo gobolay ka soo bilaabi karaan dagaalka nimankaas waxay dagaal ay diyaar u yihiin amniga amniga kalabar waxaa la yihi horsiidaba amniga muqdisho lagu wareejinaya sababtoo ah waxaa nagu batay magaalada muqdisho nin sarkaala oo la aamiray oo askartii dhammaan la heshiiyey oo baabuur qaraxa sii deynayaa nagu batay nin askariya oo meeshii checkpointigii jooga oo baabuur dhan oo qarax dadkii shacabka usoo deynayaa nagu batay raggaas waxaa la iisoo sheegay inaysan telefonadooda isticmaalin ah haddana maanta la iisoo sheegay warbalnio dhegayste telefonadooda ma isticmaalaan waxay isticmaalaan telefono yaryar oo shacab leeyahay oo aan looga daba imaanayn isticmaalaan telefonkooda waxaas ugamaba hadlaanba sababtoa waxay ogaan karaan in lala daba joogo in la dhegaysanayo wax walba la ogaan karo telefonada xamar oo dhan shirkada waxaa jira qaabilsan oo maaragta telefonada dhegaysta shirkadahaas waa inay heshiis la gashaa dowladdu shirkadaas shirkadaha telefonada simkarada oo dhan haystana shirkad lala soo heshiiyey oo international oo adduunka sakuurad ka shaqeeya ah oo adduunka oo dhan telefonadooda xirfad u leh dowladdu intay la soo heshiiso oo weliba nimankaa nisaa ku shaqalaya intay la soo heshiiyaan macnaha heshiis kale oo caalamiyana hala saxiixdeen hormuud iyo wax alla waxa simkaar isticmaalo olombig iyo wixii anugu wixii iga dambeeyo dhan ma aqaana shirkado badanaa simkaarka isticmaala heshiis ha lala galo simkaar kasta xarun laga dhagaysto oo qof walbaba la dhagaysan karo oo degmo walbaba qofka ku rajiis garaysan laga dhagaysanayo waa in la sameeya haddii la rabo waddanka in la badbaadiyo haddii la rabo ogs in laga adkaado ogs way tabar beeshay lacagna ma haysa hadda ee qarax kusoo xirto way tuugsanaysaa baabuurtii dadweynehe dhacaysa baabuurtii dadweynehe intay dhacaan ayagoo lugeynaya ay qori ku qabtaan ay inta leexsadaane meel ku gaarayaan hub ma wataan baabuurta qoryo uguma jiraan rasaas uguma jiraan qoryo maranay wataan ogs way tabar beesha wallaahi billaahi tallaahi xasan sheekh hadduu laba bilood afar bilood hadda ka bacdi dagaalkan kusii wado oo uu dad daacada iyo dad oo u dagaalamo uu helo wallaahi billaahi tallaa ogs way soo wada dhiibaysaa caawa iga qora meele iga qora ogs hadday maanta ay qaxeen reer galmudug haddii laga soo qaxay oo diinsoor korkeeda lasoo dejiyey oo shabeellada dhexe laga soo qaxay oo diinsoor korkeeda lasoo dejiyey oo laga soo qaxay meeshaan la yidhahda hiiraan oo diinsoor korkeeda lasoo dejiyey oo nimana isluuqad aqoon meeshaa iskugu tageen intay joogi karaan ay xisaabiyey waxay joogi karaan bayraqdaar intay ugu tegayso bayraqdaar markay ku rushayso oo ay kala cararaan ninkaana meesha u dhalan ma joogi karo wuu issoo dhiibaya isagoo habqan uu muqdisho soo gelaya oo baabuur bic la soo raacay uu soo gelaya bayraqdaar iyo daroontii intay meesha ugu tegaysu joogi karaan xaqiiqda iyo runtaan caawa idiin sheegaya daacad baan inla hadlaya xil guntade waxaad ugu imaanaysaa runta iyo xaqiiqdaad ugu imaanaysaa niyo daacadaad ugu imaanaysaa dabagalka nimankaasaad ugu imaanaysaa anaa isku xil saaray shacaba iisoo gudbiya isma faaninayo anaa xogtaan soo hela dhihi maayo dad shacaba oo meesha dhoobanaya iisoo gudbiyey waxaan u mahad celinayaa dadka shacabka oo soomaaliyeed oo xogta isoo siiya amaal weynaan u haya waddanka nagaan badbaadinaynaa waxaan la mid nahay 13 wiil oo gumaysiga la dagaalay nimankii ka horreeyo s y la dhihi jiray qof walboo soomaaliya isku xilqaama wuxuu la mid yahay nin waddankiisa u halgamay nin waddankiisa ka xoreynaya cadow uu micnaha uu la mid yahay waxaan la mid noqonaynaa oo aan waddanka naga ka celinaynaa cadow sidii nimankii 13 s y la dhihi jiray oo waddanka isku xilqaamay oo ayagu intay isxilqaameen heshiiyey oo qabiilkaa isugu imaan oo walaalnimada isugu yimid oo magaca soomaaliyeed oo dhan u dhibanaya magaca soomaaliyeed haddaan maanta aan ku xorayno iyo inta cadowgu dul degan yahay waa gobonnimo waa guul laakiinse anigu cuqdi weynaa igu jiro magaca soomaaliyeed hadda uma dagaalami karo dadkayga hawiye la yihahdaa waxaa maaratay la baabacsanaya 12 sano waxaana ogsoonahaa nin weyno caqligiisa ku fikiri karaanah in soomaali kale ay heshiis ku tahay maaragta ogs ay heshiis la tahay oo nalagu leynayay markaan ka xorowno ogs oo aan ogs ku xorowno haddaa hawiye nahay ayaa cuqdigu iga baxaya markaa soomaalinimo wuu u hadli karaa hadda saan ugu hadlay soomaali u hadla inta maago ay iga sibxanaysaa markii in brofesoorkaygii sida loo dila aan arko caruurta wax ii baranaysa sida loo leynaya aan arko ilaahan kugu dhaariya soobo qarxi la arko ka dhaca maalin kasta yaa ku dhinta fiiri yaa ku dhinta yaa ku dhinta ma dad kalaa ku dhinta ilaahan kugu dhaariyay ma hawiyan ku dhimin soo wax lagu talagala maaha
مركز سوريا قاردين وواللين قرمن قال نقدانو قرمن قال نقد نكساس نهاية الكوكي من مرك ملك الكوكي ملك الله يجس صدر فير أنت أمير وشقينس حويان كان على الدائرة مرك اللي جرهم أنت كليجيه إيش يمتك عنك دقن كام هاد كرتاي مرك اللي جرهم أنت كليجيه نمك أنا لا صدر ميه نكال يرايويا نكال يرادو إيش أحمد دريويا مقرحية ساس مقرحية إيش ما شو كسر تشيل هل مرة حتى عبد واق ما كلفت هل مرة بلمبر ما كلفت هل مرة ما كلفت حتى ما كلفت ماشان اللي يراه من لا هذا إيش ما لها مرة حان كنت جاي كموس صدفا والله وسلا عدن وبالله وسلا عدن قرح وطلعه وسلا عدن هو يلسوا عادي قلنا فير يو يه نك اللي يراه إيش يعني كان يو يه إيش مت كان اللي يراه ما يعني كي كلا أو يندو نوي بورس كده يشيلون ولا دلي أو تبلوه وأصلاً هو جاميها مجمع سيان لقى إن كان الله كردين فيري نذير كده أنت يوقها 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 إنه قدر يوقها بلا يوقف من سوق اللي سيجيه نمك ييجي نبى نقول قط ترى قلي أو مشروع أنا لقط اللي سي أو أنك أنا لقط الله هنا يجوي سوماليجي سوماليجي مركي أو ننقد أنتو شباب أنا قد شيء أنا بدلنا شيء كذا اللي يراه شباب أنا قد شيء شيء كذا اللي يراه أنا بدلنا نك ناسو أمري أو ريه بالكيسي قل دي سان نجد شيء عن برن سوماليي ننها دور أنت الدية دي سو حلا دون تا هويو ننها دور أنت الدية دي سو حلا دون تا قفكي قفكي قعنتي س كدي لي قبيل كيسان لعنة هدي أو ضد نجد أنت نك هلاي أو أجوس نك هلاي أو أجوس ويرجع دي والله إنه قبيل كيسان لحساب تن أنا وتاسع عاودي سو تشيدنا قبيل كيسان ضد كان نجي الله يعلى حساب تن كلا أي بريدي وحاسه لسكداي قبيل كيس يتفادوا كسو كذا على حساب تنو عقد أنقاضنا على ود أنقاضنا كلا أرك ضد كنا نقول لاي أسحاني وناك هوس ميننا هوس ميننا ضد كنا الله ينيرنا دح شو أو ولا سا كان دقي نادير كيسنا لما بقول قف قد لاي سوح إلى يرانا يعني سوح إلى يرانا يا ساس سوق من وعي توك توك ولا يودور ككتير ما نو يشيء غيا تلفون إسكراه الله مالك استي هوس إسكراه الله هوس إسكراه الله ها هوس إسكراه الله توجد توجد ورشة أو قائمتا أو ماشي شو جام بدراعيس كييو يعني ما رحت كنيني بدراعيس كو هو هالست بدن يقمر كييو قنرب كل جهة ليه بختك ما الدين هست نما كاس ما الدين هست إلهك كو داري ما الدين هست نما كاس ما الدين هست ما هستن دين ما هستن دين هويو عقلي ياشا عقلي ياشا نكي نبر في صور كامرك وحصو برتو وكسع العليان من ولب نكي نبر في صور كامرك وحصو برتو waxaa laga dhaadhiciyay Soomaaliya wax u baratay aqoonyahan aad tahay nin maaragtay international ah noqotay waad fagaatay ee qabiil ma noqon kartid laakiin ninka kale oo qabiilada kala professor markuu professor soo barto dadkii soo hormariya sida saxda u hadla waxaan jeclahay Soomaaliland say u dhaqanto waxaan jeclahay Soomaaliland iyo aragtideeda jecla waxaan ku jeclaa Soomaaliland aragtideeda doqon doqon dhalay ina gubeed ina gubeed dhalay baaster baaser dhalay oo dhan iska dhaxbaxshay dadkoodi runtii u hadleen xaqiiqday taabteen niman kaan niman aqligooda horeeya 100 sano fiiri hawii Soomaaliyaan dowladana adigaana lagu leeynaa maalin kasta adaa lagu leeynaa maxaa lagu leeynaa ma taqaan wallahi billahi talaa waliga in lagu talay nin walba wadan meeshiisa nabad ka soo dhigtay gudilay nin walba nabad ka soo dhigtay meeshiisa maxaa adiga nabad ku diiday ma doqonaata maskaxadu ma shaqeysa miya aqliga percentage-ka bil aadamku haystaan ma haysta miya ha ala dhe ala yara ala oo urax leenaya niman kale oo aan aqoon kursiga ku fadhiyo macnihiisa oo aan aqoon dadka oo ka soo jeedo kursiga oo ku fadhiyo yaa ku dhintay yaa magacan u yeelay yaa keenay iyo halku ka yimid aan midnaba aqoon aan rabo inuu hor istaagaan oo inuu hor taagnaado rabo oo ninka u sacbinaya oo hal mar afkiisa soo qaban karin dadkayga aan ka dhashay waa gob ama waa gun ay iyo aman midnaba aan ka hayn oo ninka leeyahay afkiisa warkiisa aan ka hayn yaa ninkala warkiisan ka hayna oo sawirkiisa iyo maaratay profilkiisa uu saaran yahay ninka aan anaku naqaano uu saaran yahay xasan sheekna uu ii daayay xasan sheekha dakor wuxuu dhigi jiray ee markuu uu aljasiira shirarka ku qabanay waagi midowga musharixiinta ninki dhinto farxana ilaahay u naxariis sanadi firdowsan allah geeyo farxana uu maandow dhiiqad ku jirtaa dhiiqad ku jirtaa uu dhigi jiray wallahi dhiiqadii aad sheegi jirtaa xasan oo hadaada ka bixin adaa ku jiray wallahi والله هذا كتير وبالله حسن وهذا ذا كبحه واحد كتير تاع حجاره ولي عيدا كو ان بوليس كو قتلي او مالك استمشي هو يقول انت دخل سو حرت ايمانيه
laba boqol shan boqol meel ku dhimato haamin kasta dhaxda igu soo xirana oo jaran u soo xirana ma jaran wuxuu u soo xirana shan boqol oo wiil iyo hal milyan iyo kun laba kun oo wiil oo naga dhibatay oo jaran igu soo xirana miya oo igu soo labisana dhaxda igu soo xirana haamin kasta aa ma aragtay boolishkii ku horjooga oo jeneraal kuwaa weli oo kuu shaqaynaya oo mabdii farmaajo weli ku shaqaynaya waxaa kuu shaqaynaya cali yara cali cali yara cali dadaa isku xignaa waa walaalkii waynaa adeerkay dhiiggiisa in la taabto oo dhiig laga dhiijiya ma ogoli mabdaana adduunku ku kala tagaa wiil iyo aabbihiisa ku kala leexda gurigeena isugu soo hoydaan haminkii ayagoo mabdacooda ku kala duwan dhalashadanada annaka lama taabtaan weyaanay cali yare naga dhexayso waa u wada dhalana waana qasab laakiin mabdaana kala wadaanay cali yare cali yare intuu aaminsan yahay mabda oo uu wato nolosheyda isku mabda ma noqonayno ma noqonayno ha hadduu wiil gurceel ku dhinta oo isaga la dhasho in adeerkiisa oo ciddiisa uu ka dhasho ah ma sheegayo balanbal hadduu caawa wiil ka go-o caabud waaqaduu wiil ka go-aan horuu ka soo qoraya cali yare kursiga iyo wuxuu raadinaya iyo wuxuu ku fadhiyo meel ay ka yimaadeen iyo meel laga siiyo midna ma yaqaan sidaasaa isku haysanaa cali yare marka wuxuu igu sacabatumaya ganacsatada argagixisada ganacsatada yaa anaga itusaysaa maxaasa sheeqa qabadsiinaysaa ganacsatada ganacsatadu ammaanay u baahan yihiin adigii weligiin adigii farmaajo waa joogteen maxaa maanu siin weyday maxaa u dhihi weydeen ganacsado walba baabuur militariya lix wiiloo militariya aan siina baabuur ha gato isku waardiyeeyo asagoo ha gato ilaa lacagu haystaa ninka ganacsadaha lix wiiloo militariya aan ku darna ganacsado walba lix wiiloo militariyahaan ku darna lacagta baadaa aw siiyo ugus ha joojiyo lixdaas wiiloo militarigaan ammaankiis ha sugto maxaa u samayn weyday mar hore ganacsadaha ilaa ganacsado amniu raba maxaa u samayn weyday markaa ileedaa haddeertan waa kugu soo baryay aaleeda ganacsatada ganacsatada waa hore maxaa u nadaami weyday guddoomiye waa ahayd shalay ka hore waa ayu yesterday halkee joogta shalay waad joogta weligaada farmaaja la shaqaynaysa maxaa u samayn weydeen marka hadda shalay maada aflagaadayn jirin ganacsatada markuu qarax dhacee kii sooba markuu dhacay iyo wixii ka darnaa markay dhacayeen maada aflagaadaynen maanta aflagaadaynaysa ganacsatadu amniy u baahan yihiin waa in amni la siiyaa waa run ganacsatadu way dhiibaan lacagta ogus way dhiibaan sifaday ku dhiibaanna waa sifada annaka naloo soo wada sheegay intuu diida lacagta uu yidhaa ku siin maayo aa galabtii inta lasoo ag istaago cunug yar loo soo diraa waxaa leeyahay maqaaxida reehebalaa fadhidaa adi nin kalaa ku hor fadhiya waa kuu jeednaa ma galabtan ku nasteexaynaa mase lacagti waa soo diraysaa asagoo cabsanayo lacagti dhiibee abni u samee ninka abni u samee baabuur lix wiiloo militariya ku dar bal lacagdanba inuu dhiibo ugus siiyo caqligaaga ha shaqeeyo ma maanta ii aflagaadeyna aniga marka ugus halkee jirta shalay maa dowladdaa ku cusubta ma xasan sheekhaa la timid cali yarow lamaada imaana waad joogta shalay nidaamkaana waad keeni karti laakiin waxaad naga gadaysaa waxaad naga gadaysaa dadkiina ka dhaadhicinaysaa xamar masiibo inay ka dhacdeen farmaajana u baahnaa aad naga dhaadhicinaysaa xasan sheekhna uu fashilmay aad naga dhaadhicinaysaa waxa qoraallada badan aad usoo qoraysid waxa aad maaragtay sawirada badan usoo qoraysid waxa maaseejyada badan usoo qoranaysid secondly waxaa caawa la iisoo gudbiyo la iisoo sheeg in mashruuc weyn laga sameeyey dadka dhaawacaha oo isbitaalada yaalla oo lacag tiro badan oo xisaabnayn oo bad ah rag daldalanayaana la iisoo sheegay oo meel ay ku socotaba la aqoon ra-iisul wasaaruhu wuu daaha markuu yidhi amni waxaan sameeyo gurmad oo qaran gurmad qaran oo waxaan sameeyo dadka oo qaraxu ku dhaca masiibadu wuu soo daaha mar la kala cootay oo la kala lacagaystay aa soo magacowda ragaa lacagaystay oo dhargi tegey oo tii adduunyahaya wallaahi billaahi tallaah dadka masaakiinta lacag ku aruursaday waxaa la ii sheegayay naag inta isku keensatay afar meyda tiri waa walaalahay waxaan ku qaadana ma hayo markii lacagtii loo wada tuuray dadka soomaalida way iska beerjilacsan yihiin lacag xoogaa ay heleenna meesha ay uga tageen meydkii wax ka jira male lacagtaasoo kalaa la wada aruursada mudana ra-iisul wasaare la xisaabtan lacagtii soo dhacaysa iyo akoomadii ku soo dhacaysa iyo bangiyadii iyo meel kasta iyo xawaaladii iyo hala tago qof walbaba lacagtii loo soo dira halasoo dabagalo lacag bada oo tiro badan aad dadka soo gaartay oo adduunka laga soo dira anigaana xala waxaa laylahaa boqolaal kun lacag ku dhawaahaynaah dowladda numberkeeda noo raadi anigaana xala laylahaa ha raadsadaan ku yira anigu dowladda numberkeeda siin maayo raadsada oo adinku meelahaas ka raadsa istaaladii wuxoo dhan wacad waa xil guntada oo xaqiiqda ugu imaanaysid hadalkayga ugu dambeeyo dhahanaya waxa weeye raxan weyn caawa in lasoo duldegay ay muhiimadeedu ahayd oo diinsoor la dul fadhiyo oo dhowr luuqadood ay ka mar tuulooyinka tuulada kananax la yiraa caawa looga hadlay kananax kananax oo diinsoor u dhow iyo hilaala hilaala bay ahayd halaala buuraha u dhow iyo ayakaba eebo doofaar doofaar dhalay may eraase intaasoo luuqadooda looga hadlayaa caawa lafta gareen waxaan u sheegay
إنه سوى حبنا ككعينين تلي يشوب كان سلاح ضد وككعينا يا وعدو وككعينا يا ودقالة بالدونا لكن هيران اللي جاقة سوق حي أو شبيلة اللي جاقة سوق حي أو قل مدق اللي جاقة سوق حي عاو كوه يا لو دول فرديو مركي كل كوه كلا لو وصوت شفنا بين دبينا كسوق حي دون تدا عاو كوه يا لفت جرانو أو حمر إيمان دون تأذوك كبا عجوت ها وسود وين أو لاله الرحوين أنك وحوي أمال نقول يين تدري سهل هاي تاريخ وين أنا قد حيسة ضد وضد شان هاي dad isdhex galaan nahay dad isku urshadaan nahay amaaran u hayna laakiin qodxaha uu lafta garan ku dhex abuurayo iyo taleefanka uu ka dhageysanayo wali farmaajo in loo qabsadaan ka baqaya baaye bukoolba oo ugu soo qabsataan ka baqaya sababtoo ah dhulkaasi u soo wada guuraysa ugu xaqiiqda runtaa markaa idin sheego abgaal cismaan hal dagaal u galaya dagaalkaas markuu galana way soo daba marayaan intii ka soo badbaada waxay soo aadayaan baaye bukool xawaal uu isku xoreeyay hiiraan qofna ma joogo laba tuulo iyo saddex tuulo laga jooga garmaduguna hal dagaal gari doonta waa dagaal ka dhici doona ceelbuur ayakana way soo dabamari doonaan waa xil guntadi oo aad xaqiiqda ugu imaanaysa runta way ugu imaanaysa aad iyo aad aan idin jeclahay runtaadna igu imaanaysa waraan soo aruuriyey oo gana jaranaana kuu keenaya aad iyo aad aan idin jeclahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh